iyada oo lagu ballansanaa in sanadka soo socda ay soomaaliya iskaga baxaan ciidanka midowda afrika ee atemis ayaa waxaa soo baxaya cabsi xooggan oo laga qabo in dib u dhac uu ku yimaado qorshaha kala guurka ee mas-uuliyadda ammaanka guud ee dalka loogu wareejinayo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed todobaadkii tegey golaha nabadda iyo ammaanka ee midowda afrika ayaa sheegay in horumarro la taaban karo ay sameeyeen ciidanka atmis marka la eego howlgallada ka dhanka ah al-shabaab balse waxaa jira calaamado muujinaya in dib looga dhaco waktiga ka bixista oo labaatan bilood ay ka harsan tahay midowda afrika ayaa sheegay in dhaqaaleyari ay soo wajahday howlgalka admis kadib markii midowda yurub oo yukrain u weiciyey lixdan milyan oo dollar oo sanad weliba ku bixi jirtay howlgalka admis ee soomaaliya arrintan ayaa halis ku noqon karta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo sanadkii lasoo dhaafay bilaabay in ay keligood howlgalaan islamarkaasina ay ka maarmaan kaalintii askarta midowda afrika oo shan iyo toban sanno ku fashilmay in ay ku wiiqaan oo shan iyo toban sano ku fashilmay in ay ku wiiqaan awoodda al-shabaab qoraal ay soo saareen shan iyo tobanka xubnood ee ka kooban golaha amniga iyo nabadda ee midooda afrika oo addisabab ku kulmay dhowaan ayaa waxaa lagu xusay in ciidamada atmis aysan samayn karin wax howlgal ah iyada oo aan la helin dhaqaalihii loo baahnaa in lagu bixiyo mushaarka askarta cuntada iyo shidaalka midowda afrika ayaa sheegay in mar kale codsi ay u dirayaan golaha ammaanka ee qaramada midoobay si loo helo lacagta uu u baahan yahay howlgalka atemis bishii may ee sanadkii hore ayaa codsi kan la mid ah loo diray golaha ammaanka balse ma jiro cid isku howshay wax kaqabashada codsiga midowda afrika midowda yurub oo ah maalgelyaha ugu weyn ee howlgalka atemis ayaa si cad u sheegay in soomaaliya ay wax badan uga baahan tahay beesha caalamka sida dhaqaalaha tababarada ciidamada ammaanka iyo taageerada dib uhabeynta awoodqaybsiga gudaha si loogu guuleysto marxaladaha kala guurka ah iyada oo labaatan bilood ay ka harsan tahay kabixitaanka ciidanka atmis ee dalka soomaaliya soddon iyo kowda diseember ee sanadka soo socda soddan iyo kowda diseembar ee sanadka soo socda waa waqtiga loo madalsan yahay in ciidamada atmis ay ka baxaan dalka iyada oo goobaha ay gacanta ku hayaan iyo saldhigyada ay ku wareejin doonaan ciidamada qaranka soomaaliyeed dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa la yimid qorshe looga maarmi karo ciidanka atmis isago oo codsaday isaga oo ka codsaday etoobiya kenya iyo jabuuti in ay usoo diraan ciidamo aan ka mid ahayn howlgalka midooda afrika ee atmis madaxweyne xasan sheekh ayaa kulankii heer gobol ee muqdisho ka dhacay bishii febraayo ee sanadkan kala hadlay madaxweyne ismaaciil cumar geelle madaxweynaha kenya william ruto iyo ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed in ay ka taageeraan sidii sanadkan loo soo afjari lahaa joogitaanka al-shabaab ee dalka soomaaliya ciidamada ay u soo dirayaan dalalka safka hore ayaa noqon doonaa kuwo la howlgala ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaana xusid mudan intaasi ay meesha ka saareyso in loo baahdo ciidanka admis madaxweyne xasan sheekh maxamuud hadalkiisa ayaa durbaba waxaa ka soo jawaabay dawladda etoobiya oo kumanaan askari usoo dirtay soomaaliya kuwaasi oo ka soo tallaabay xuduudka gobollada bakool hiiraan iyo gado sidoo kale waxaa lagu wadaa in ciidamo kale oo ka socda dalalka jabuuti iyo kenya in ay yimaadaan soomaaliya iyaga oo ka madax bannaan howlgalka atmis xogaa ay heshay idaacadda shabeelle ayaa muujinaya in howlgallada wejiga labaad xoogooda laga samayn doono gobolada jubbooyinka oo weli ay ku xooggan yihiin al-shabaab oo dhowaan lumisay gacan kuhaynta deegaano badan intii uu socday wejigii koowaad ee howlgalka oo bilowday augost dhowaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu booqasho ku tegay degmada aadan yabaal halkaasi oo uu ka shaaciyey in howlgallada wejiga labaad ay yihiin bilow isaga oo sidoo kale maalmo ka hor booqday xiro ciidan oo ku taala inta u dhaxaysa muqdisho iyo balcad iyadoo ujeedka socdaalkiisa lagu sheegay wax ka qabashada ammaanka guud ee magaalada muqdisho